goodbye，回到合肥。<laughs> soo dhowaado saaxiib yaal waa muuqaal kale oo cusub filmkana wuxuu ku bilaabanayaa wiil yar oo labaiyi toban jira kunaana lagu magacaabo agoonna ah ku noolna goob iskuul ah isagii saaxiibadiisaoo meesha baskebool ku ciyaarayay mid ka mid carruurtii uu xujaysanayo dhahyana haddaad koliga dhaliso iskrim ayaan kuu gadaya isagoo si kiyaanha yidhahdeen macalinkii akana ku mashquulino si fududba uga dhalinaya gool isla koortaasi waxaa loo sheegayaa maamulaha iskuulkaina uu yeerayo waana mid la kulmayaa waxaana looga sheegi rabay warqad uu hadeerkiisa soo diray maamulahana looga dalbanayay in kunaal iskuulkan uu ka soo wareejiyo iskuul kale uuna lahaa adeerkiis hadda kadib dhigan doono kunaalse markuu taas maqlay kabariya macalinka ninsida ta u samaynin wuisleeyahay waan ku qasbanaya wax kaloo aan samay kara majrto. ma jirto maadaama cunugan asxaabtantiisa haatan ishuulkan ku haysto aad u jeclaa cintaas kadibna safar kasoo galaya iskuulka ugu dambayntiina uu soo gaaraya guriga adeerkiisa nasiib xumarse eeddadiis macal adeerkiis ay e yihiin ku aan si qurux badan usoo dhoweynaynin ninkii shaqaalaha u ahaana ku kis e dhahaya qolkiisa hore ka geey wiilkiisa adeerk dhalay oo doonaya inuula ciyaaro iddadaan leedahay ala ciyaarin midkaanu mid inkaarane maalinkiisa xigay

aan ayaan ku jiri doonaa waa inaan xaqiena u hadalnaa kuse leeyihiin in ilmo ay yihiin waxana ay samay kariin xasuusinaysa hadal hadda goor hoydiiskudhihi jirtay mahamahana ahaa habeenkiisa meeshaana ku wada cunteynayee nasiib xumu kunaal aan wax cuntaha la siinaynin isagaana lagu qasbayo inuu qaaqaado alaabtii ay ku casheeyeen halka habartaana ey tahay mid cunugeedii intay cunta ka rajisay kadib doolsho calooshiisa ugu sii daraysa markaasi aragtiin uu baahan yahay uusoo taagaysa jab doolsho ah leeyahay waa baahana bakhti looma cuno kagana tegaya meesha in muddasa kadib habeen wiilkan uu qolkiis ku jira waxaan iska akhrisanayay daqadiisa kasoo dhacayso bananka kasoo bax yihiin labadii cunug raanihi iyo wiilkii kale y saaxiibada iskuulka ku ahaayeen ugu hambalaynaa maalinta dhalshadiisa maadaama maanta ay ku begneed waxay markaas ka dambeena cunugan uu yahay mid cuntada la qaybsada asxaabtiisa la ciyaarna mar kasta maalinsi ay kiimaha joogeen cambana iska guranayeen mid ka mida cambihii dhulku ugu soo dhacayo isagoo se soo taraaraxay kunaal uu yahay mid soo dabaceersanaya wuxuuna imaanayaa gurig weyn cidlaha mesyaalay isna aad ula tacjabsan yahay asxaabtiisa oo ka dabayimaaday leeyihiin gurigan inuu yahay mid inkaaran ruuxaanna kunooshahay kunaalna uu ku doodayo in ruuxaan waxaa layihahda gebihaanbaaysan jirin cabsidana ay iska daayaan hooyadiisna ay taas u sheegtay asaguaa ku dhahayaa harga daata migeli karta haatan ka labalabaynse gudaha uu soo galaya gurigii in yarse uu ku maqnaaday isagoo harakaynaya kasoo baxaya xaggaas tusayana in wax ruuxaan la yihaahda aysan ku jirin isla goortaas waxaa aad uga nicinaya fiidmeer meeshaas ka kacday cagtan wax ka dayaya kamis intay dhex adcrarayeen qof waayeel uu ka hor imaanayo kuna leeyihiin inuu yahay mid waalan saaxirna ah eeintaas kadib arkayna adeerka cunugan oo ku sugan xafiiskiisa la kulansanaan haweenay dhanka dowladda ka socotay laguna eedaynayay in lacag miyn dowladdan ugu tala gashay in laibrary lagu dhiso akawnkiisana lagu soo diray ay maqan tahay arrinkaasna sharaxaad ka bixiyo haddii kale dhanka booliska loo wareejin doono habeenkiisa isagay xaaskiisa meesha ka wada sheekaysanayeen ka wada hadlayaan lacag kunaal uu lahaa aabihiisna ugu geeriyooday xisaabta ay isku dhifsadeen ugu soo baxday in kunaal haddii uu geeriyooda lacala lacagtaan iga jeebkoodu geli doonto maadaama reer kale uusan haysan odagaanin kaarqabahan eeba kusoo dhacaysa fikraad subaxii sixigii uu iska dhigay in iskuulka u geyn doono kusoo kaxaysana gaarigiisii asxaabtiisana arkayeen kasoo fogeynaya magaalka keniyana goob carurta

slabadii cunug ee saaiibadiis ahaa loo keenaya wadaadkii xaafaddaas weydiinayaena goor oriy gurigaan inkaarta qaba ay galeen waase kuwa iska biriyeelayaa ugana digeen kunaal inuusan gelin dadka xaafadan ay aaminsanaayeen qofkii gurigaas gala inkaarbay ku dhacdo kunaal geeridiisa degdeg ahna waxaa sababay aaminsan yihiin in gilidda gurigaas ay tahay subaxda iysi xigtay guriga adeerkiis lana keenay meydka cunigan ku barooranayaan meeshaas diriskiisa la oonay uu ka kala tegay waxaa meydkaay ka soo dhigeen uga yahay bombalo ku faanayan in qorshahoodii uu shaqeeyey dabadeed la xigtay dhaqan xumadoodii gubayana halka kunaal iyo gabdhii kituug hadu isfahmay isla wada shaqaystaan waxay maalinkaas soo helaana isla cunaa cunigaas oo qiyaasay in adeerkiisa si kama kaga tegay gabadhaan ku leedahay inuusan taas ku degdegin iyadana ka caawi doonta sidai uu ku tigi lahaa adeerkii magaalku ku noolaa ayagoose kasii baxaya maqhaasiinka goobta uu ku yaalay waardiyihii uu kusoo kacayo nasiib wanaagsi tagsi meeshaa ka raacaya imaadadaysa goobtii tareenka laga raacayay gabadhaan leedahay gusugu xaggaan waxaanuu soo iibinayaa waxyaaba aan cunno intaan tareenka saarannahay nasiib xumase ninkii waardiyaaha oo booliska la soo codsiiyey gabadhaan qiyaasayna in waxay kasoo xotay kituug gacanta lagu dhigayo

kla degayo la soo baxayna midyadiisa damacsanna inuu dilo cunugga yar war moogihiisa kunaal gurigiina yimaaday uuba arkaya sawirkiisa oo guriga hortiisa ku dhekan lagana dhigay qof geeriyooday isagoo sedaaqadii ag istaagay dhegaysanayo hadalka adeerkiisa eeddadiis kuwaasu kabadoodayay dilitaanka isagaan iyagoose arkay in hadalkan koodaaba dhegaysanayay cunugan yar uu kiymaha naf ka doonayo isagoo simaad gurigii ruuxaanta ku noolay gudahan u soo gala mar kale aad agtiisa ugu soo dhawaanayaan fiin keliya socda maasiib wanaagse uu noqonaya odaygii lagu tilmaami jiray inuu waalnaa kuna dhahay cunuga ka bax gurigakunaals ay ruuxan ayaan ahay igajoog meeshaada waase mid intuu soo qabta cunigii usoo tuuraya bannaanka waddo kalesoana furnaynin shaxdiina lagu fahmay leeyahay ninkaan adeerkaya ayaa doonaya inuu dilo i badbaadi caawa xata aan kula jiifto ug dambayna taas laga aqbalayo maalinkii sixgay kunaal oo ka soo kacay gurigaana babaarid ku sameynayay soo galaya qol aan inaba caadi haynin kaasoona yeelaan qalabya aad u hormarsan waxyaabaiisuu ku ciyaarayay odigii waalana meesha sugu yimaaday cunigaan ku leeyahay maxaad ka samaynaysa xaggaan ka bax isna uu yaha mid la yaaban xbaan meesha yaalla iyo sixir inay yihiin ninkaan waalasegu leeyahay sixir ma ها باسينس دين عكلا داتكي مغالك اسكو صباحي كدو عيسان ايان انكارتان ها الروحان طويل كان اسلاديكي والدي لو قتل <applause> مامي جرنا جوكاي قولكي سود ديبو اركي عونجي مشاس فديا كلية هنا واما سانتاي كوان كسي تاكي <applause> حقان وحنا بعد قوبع ساحبة دي داكي تو نكان دمركي هوري سنو ليه هوا بحكرتا انتو مرهي اركيو مركل والنا او كان snqda u arkay taas u farxad gelinayso kuna leeyahay hadda kadib adeersi xiro w adaan kula shaqayn doonaa dabadiydin uu ku leeyahay cunugaan waxaan iinoo hayaa qorshe oo aad adeerka uga waali karto isagana dhigi karto ruuxaan dhab ah midaasna ay u fudayn doonto sayniskan uu khabiirka ku yahay wixay markaas ka dameeyan cunuggaan loo bilaabaya tababar si lamidahna brofesoorkan uu u sameynaya cunuggaan yar qalab yar uo awood siinayaa maalinsa iskuulkii carruurta yar lagu dhibaatayn jiray laguna xaaqayay taala meeshaas taallay ahaana adeerkiis sanka laga jibinayo wax aan loo jeedinna taas ay sameeyeen macalinkoodiis oo taas aad ugu xanaaqay carruurtii weydiinayoy

ilmiga seynisk ahna daadiyey isagoose taas arkay cunuggaan leeyahay ee masajaran kaga digay uu xabeega inaadan taaban uona brofesoorkan weydiinayo maxaytaas sababta aad u yimaado magaalkaan iyo sababta uu dadka magaalku bari waayay cilmigaan kiisaa lagusa leeyahay taasshaqadad ma ah waase mid kuu qasbaya in arrinkaas uu sheego xintaas kadib brofesoorkan u yahay mid buugga qisadiisa u kala furaya cunugaan leeyahana in magaalkan u yahay meeshii uu ku dhashay xaggan uuu yimaaday in dadka noloshooda hormaryo soona saaray mashiinaan inabcaadiyhaynin hasaata adeerkiisa u aha midtaas ka xun doonayna keliya in dadkan masaakiinta

هاتيكا الوحو تصدونه قلب كيسينس كسيس نعماليه او ديغان دوديس الدبكة داريان اسن او بلابي انو برورتو قاركم الدبكة دي مني اد او قدرقيان او ديغان يا انداز ما هاي تالد ايساق سرنتو لو جيبين ايو ايو ان مجال كان بقلالك <سؤال> الو زوكو مانا او ساقان لميدا كسو بحضونان حقو دي نسو دع صدان الديار او يهين انداز كدبس ارداد اسكولك دمانتو iska celiya eintaas kadib dadkii xaafadda uuku soo baxay wadaadisku shaegiin wax ka weydiinayay ruuxaantan dib usoo noqotay isagii uu qabsanaya microfoonka balse wiilkii zucamon ahaa uu microfoonka ka jijiidanayo howlkii ay ku jireen sonalka laga dansaday zukamon meeshaa ka soo muuqanayo isagoona adeerkiis bulkadii uu bidaarta ku qari jiray ka dafaya dadkii kalineeyeen kuwa qaati taagan maadaama haatan indhahooda ay ku arkayeen ruuxaanta cunugan orad howlkii lago kala baxayo iyagoose zucaman weydiiyey sababta ruuxaantan diisaa ugu cabsiinayo leeyahay dadka tuugiyaashaa sida adeerkae waa inaad ka saartaan magaalka

ku baboodayay arkayo kitu islakeyntan dhex joogta u soo cararayana muddob fara badan kadibna dib uu la midoobaya saaxiibadiisii maalintii uu caawimaadka u baahnaa garab istaagtay xabeenkiisii goobtaana ku wada sheekaysanayeen cunugaan uuga sheekaynayo waxyaabihii cabsida lahaa uu dadka magaalka u daaray brofesoorkiis ouu yira cunugaan ka wada hadla rabeen arrimaha beri ay samayn doonaan kitu ay aada uga carunaysa taas leedahaan cunuggaan miskiin kamaad ku shaqaysanaysaa kawaran nafsadiisa hadii halis gasho uu usoo jawaabaya waxyaabaa ay isticmaalayaen in senis la yihaahdo seynisna aay waxba gaareen waasamid ku dhahaysa britool aniga cunuggaan waan ka tigi doonaa xaggaan

away leeyahay wuxuu ka dhacay xarig iyagoos <muchos> cunuggii soo qaaday dhakhtarna uu baaray aad uga deyranaya xaaladiisa laga yaabana intan uuu geeriyoodo dadkiisa magaalka haatanna taageera weyn u ha zukaman iyan iyeen kuwa bannaanka dhooban subaxdiisa oo lagaaro cunuggaan wili suucsanaa dadkiiinaay weli joogeen gabadhii raani aha skuulkain isla dhigi jireen kituu weydiinaysa haatan kunaal saasma ku geeriyooday eedaase sukaman ma geeriyoodo qolkii uu ku jiraysa dib ugu soo noqotay nasiib wanaag kunaal uu yahay mid soo kacayaa aadna brofesoorkii iyo gabadhaan u faraxadgelinaysa taas tabiidna bannanka intii usoo baxday dadkii meeshusoo dhabnaa ku leedahay kunaal uu caafimaad qabaa وصوب بحين يانا برانكا سيء واركان عند اسكي ذيب نادير كيسي حما ارنكي وسمي درتي جالق و تكو عبو نو ذاكي سي قرافات كبطنا اسنا كبكا بحين حافظة منو قاينر نايبر برسور كي لوشي درق بدينة مالو لصوب ايوة ذا بلاو فيلم كان حكاسي سيو كو قبو قبو بيان كما يسيني داو حينو فيلم كالي نابات كاليو